السلام عليكم يا دجالك واحد بينك وسو جري خاصه الواحد من سومر نير رسول الله صلى الله عليه وسلم او صدح دعوه او كلا درن لو دفتي او لو جيستي مركي دنبه رسولك او ديغين او يري نحرسته الهي سيده او رجينيان قولا سدان كو سمينيسا رسولك دي اسلامده او ييري كلمه هذا برسول الله صلى الله عليه وسلم مركو كو هادلي رسولك او رسولك صحابته وا اي مدينه كو سولا بنقدين اي الهي و خصو دجيه ايات قران او سوره ال عمران كو جيرتا او نقدن او رسولك يري خصيسا ay taas dabcan inoo muujinaysa macnaha guud iyo macnaha xaqiiqada ah ee dhabta ah ee tooxidku yahay ilaana marka waxa rasuulku uu ku soo dajiyay oo yiri laysa laka min al-amr shay'un aw yatubu alayhim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun aydaha soo ornaya nabi maxamed uu go'aanka adigu wuxuu kuma lihid dadka sidaa ku galay ilaahay haduu doono uu ka toobada qabali hadii uu doonana uu cadaabaya sababtoo ah waa zalimin ayadan oo dabcan inoo qadeynaysa in rasuul sallallahu alayhi wasallam ilaahay uu hadda uu ku leeyahay oo leeyahay nabi maxamed uu ilaahay qofka uu cadaabayo iyo qofka laga toobada aqbalayo ee toobadiisa la aqbalayo adigu ilaahay uma yeerin kartid ayaa dabcan ayadan hadda ay leedahay runtii maqaamka nabi maxamed aynu ognahay iyo heerka uu gaadhsan yahay oo aynu ognahay haddana saasay tahay ilaahay hadda waxa uu inoo qadeynayaa innagana laynoo qadeynayaa cidda rabbiga dhabta ah iyo cidda addoonka ah ayaa si toosa laynoogu kala sheegayaa nabi maxamedna haddii maqaamkaas sare uu gaadhsan yahay saasay tahay haddana go'aamada waaweyn iyo qofka la cafinayo iyo qofka la cadaabayo iyo go'aamada samooyinka iyo dhulka laga gaadhayo go'aamadaasoo dhan inuusan waxba nabi maxamed ku lahayn ayaa aadan inoo qadeynaysaa runtii dhacdan oo keliyana haddii muslimiin fara badan oo maanta joogta ay u fiirsan lahaayeen dabcan shirki badan ay maanta ku dhacaan ma aysan ku dheeq lahayn sababtoo ah maanta waxaa jira firiqa muslimiinta ay leeyihiin waxaa jirta kooxo iyo dadyo u aaminsan in nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu furaha jannayaasha u hayo cidda uu doonana uu jannada gelinayo cidda uu doonana uu jannada u diidayo dabcan dad sidaa aaminsan ayaa jira dhacdooyinkan iyo aayadan ayna inoo muujinaysaa in nabi maxamed go'aamada sidaa u waaweyn uusan qaadan karaynin sidoo kale aydan waxay nooga baxaysaa iyo dhacdan bay nooga baxaysaa dabcan in nabi maxamed uu qof bani aadam ah sidoonoo kale inuu yahay oo marka dhaawac soo gaaro uu dhiigayo in mararka qaar kale mid ay kasoo dulduulayaan haddana saasay tahay aydan markii soo degtay laysa laka min al-amri shay'un markii soo degtay waxaa la soo wariyaa in rasuul sallallahu calayhi wasallam uu duco kale uu sameeyey oo uu yidhi ilaahayow ummaddayda iyo dadkayga u dambi dhaaf waxba ma garanayaane runtii dad badan oo qureyshta kamid ah oo gaalo ah oo dhibkan nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam la soo gaadhsiinayay uu sabab ahaana marka dambe intooda ugu badan dabcan islaamnimada way qaataan waxaana tusaale nool u ah dhibkan dhanba qofkii mas-uulka ka ahaa ee sababay oo ah Khalid bin Walid oo marka dambe islaami doona haddaba dhacdan rasuul sa slam lagu dhaawaco inta aynu ka sheekeynteena inta aynaan ka bixin waxaynu isudirinaa haddana su-aal kale oo muhiim ah oo waxaynu isudirinaa nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam marka dhaawacaysan u daran loo gaadhsiinayay ilaahay miyuusan difaacaynin dabcan jawaabtuna waa haa ilaahay waa uu difaacayay nabi maxamed sababtoo ah saxiix bukhaariga waxaa ku sugan in sacad bin abi waqaas oo kamid ah dabcan aan soo sheegnay dadka ugu dambeeyay ee ku soo haray inuu soo werinayo oo xadiiskaasina waxaa ku jiraa saxiix bukhaariga ku jiraaye inuu yidhi maalintii uxud inuu arkayay in rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay ilaalinayeen laba qof oo dhar aad iyo aad u cadcad xidhan oo aad iyo aadna u dagaalamayay labada qofna maalinta dagaalka uxud ka horna muusan arag dagaalkii markuu dhammaadayna muusan arag taas oo dabcan ka dhigan inay malaa'ig ahaayeen haddii hadaba saas tahay waxaan isweydiinaynaa malaa'igtu markaa shaqadii ay qabanayeen miyay ka gaabiyeen maadaama da rasuulka ay dhaawac soo gaadheen dabcan jawaabtu waa maya laakiin arrintan waxay ka dhigan tahay dhaawacyadaasi inay rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo gaadhaan ilaahay ayaa markaa qadaray oo ilaahay xikmad buu ka lahaa xikmadda uu ka lahaana waxay faa'iido aad iyo aad u weyn ay u tahay oy cashir ugu filan tahay oy cashir aynu wax ka qaadan ay ugu filan tahay isla innaga faa'iido weyn aynu ku qabnana dabcan waxay ahayd aayadi hadda aynu sheegaynay soo akhrinay iyo waxyaabihii kale aynu kasoo dhandhanay iyo faa'iidooyinkaas iyo kuwo kaloo fara badan aynaan hadda halkan ku sheeginba way ku sugnaayeen haddii dabcan maalinta uxudna aysan malaa'igtu aysan sidaa u ilaalinaynin dabcan goobtaas rasuulka sallallahu calayhi wasallam siynu ku arkaynayba halkaas ayuu ku dhiman lahaayo laakiin ilaahay baa qadaray markaa inuusan halkaa ku dhimanin malaa'igtana usoo diray oo sidaa u ilaaliyey sidoo kale dhacdooyinkii kale ee yaabka lahaa ee maalinta uxud dhacay waxaa kamid ahaa dabcan waxaanu xalqadinoyna kasoo sheekeynay mus'ab ibn cumeyr iyo qaabka u shahiiday iyo sidau u dhintay waynu kasoo sheekeynay hadda waxaa la yidhahdaa mus'ab ibn cumeyr midabkiisu waxa u ekaa midabka rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayay isku midab ekaayeen sidoo kale waxaa la soo wariyaa mus'ab ibn cumeyr marka jirkiisa si guud loo qiimeeyo rasuulka ayuu u jir ekaayo xoogaa rasuulka u yar dhowaa
sidoo kale waxaa la soo wariyaa in maalintan dagaalkan wuxuu dhacayay in rasuulka sa slam mar uu lahaayo oo sidaa uu xidhan jiro garbaha iyo intaas iyo madaxa iyo intaa saa uga wada lalaa jirtay oo rasuulku lahaa oo rasuulku lagu yaqaanay in dagaalku markuu bilaamayay oo muscab ibnu cumeyr u dhiibay. Haddaba waxyaabahaas dhan oo isbiirbiirsaday ayaa markii muscab ibnu cumeyr la dilay, khaasatan cabdullaahi ibnu qamica markuu markii u dambeysay oo muscab ibnu cumeyr uu dilay ayaa wuxuu u maleeyey inuu nebi maxamed sa slam uu dilay ayuu u maleeyey. Cabdullaahi ibnu qamicana markuu waxyaabahaas dhan wada arkay ee uu muscab ibnu cumeyr markuu u dambeysay uu sida ugu dhameeyey ayaa waxaa la yidhahdaa aad iyo aad buu u qeyliyey oo waxa uu yidhi maxamed baan dilay, maxamed baan dilay, maxamed baan dilay buu kor u yidhi. Dabcan arrintani waa arrin aad iyo aad u weyn, waa war aad iyo aad u weyn. Warkeena isla markadeeba wuu faafay, cid walbana wuu gaadhay, muslimiinta iyo xataa waxa uu gaadhay gaaladii kale quraysheed wuu gaadhay. Warkanina haddaba markuu sidaa u faafay, muslimiin fara badan oo kale oo lagu hareereysnaa oo la doonayay in la dilo, reer quraysheed markay sidan u maqleen, dabcan reer quraysheed waxa dhan ay u soo baxeen iyo hadafka dhowe ugu weyn ay u socdaan. Intana waxaa la yidhi markaa reer quraysheed intooda ugu badnaed markaa waxay bilaabeen inay farxad dartii markaa inay dagaalka kasoo baxaan intay alaabtooda xidhaan inay dib u noqdaan ayay markaa warkan uu markiiba uu sahlay. saxaabadii haddaba warkan markii uu gaadhay waxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay markaa u niyad jabeen, wax alla yaalo wax ay sameeyaanna way garan waayeen. Qeybo badanoo markaa kamida iyagiina inta saafiyii dhulka iskaga tuureen ayay halka iska fadhiisteen, wax ay sameeyaanna way garan waayeen. صحيح البخاري كان وحا كو سغن او سو ورنيا ان انس بن نضير ومركا او سو مري كوخ صحابه كميده مركا او انت سافي اسك دغان ان خوها مروغه درت لا فرفديا مركا سو كويري ما حيدن كو دعاي ما حيدن او دغالمينين ادوي سو كانالكن مريا ماها مركا سي اوغو جوبين او كوي دادين ميادن مقل ان رسولك الهي لا دلي. markaas ayuu anas yidhi haddii rasuulkii la dilay rabbigii lama dilin waa midda kale nolosha maxaa idin taraysaa, noloshana maxaadse ku sameynaysaan haddii nebi maxamed ba la dilay. ina maria aynu dagaalano oo sida uu ku dhintay iyo goobta uu ku dhintay inaguna aynu ku dhimanee. markaas ayuu anas markaa seeftii qaatay, horey buu usii socday, markii uu jidka sii mareyna wuxuu lasii kulmay sacad bin mucaad buu lasii kulmay. markaasuu ku yidhi sacad, sacadow urtii jannada iyo udugeediiba wuxuu iiga soo urayaa, buurtan gadaasheedu iiga soo urayaa. markaasuu weliba sii yidhi ilaahu waxaan kaa magangelayaa, waxa muslimiinta waxa saaxiibaday oo muslimiinta kale uu ka wado ay sameeyeen baan kaa magangelayaa. sidoo kale ilaahu waxaan beri ka ahay, waxa ay qureyshi sameeyeenna ilaahu beri baan ka ahay buu yidhi. markaas ayuu markaa gaaladii bartanka ugu dhacay oo si aadi aadan u dagaalamay ilaa markii dambe dhaawacyadii iyo seefihii iyo waramadii iyo lehubkii soo gaadhay. markii dambe jirkiisu sida u dhannaa la garan waayey. mar dambena markaa meydkiisii ayaa markaa meel laga helay oo markaa laga tiriyey 80 dhaawac oo markaa jirkiisa dhan ku wada yaala. saxaabadiina markaa ay garan waayeen ay yidhaahdeen qofkani talo waa kuma, ilaa markii u dambeysay markaa walaashii ay timid oy farihiisii markaa garatay. ilaa markii dambe ilaahay uu soo dejiyey aayadan qur-aanka ah ee odhanaysa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka run sheegay waxay ilaahay kula ballameen. haddaba saxaabada dhexdeedii markaa markuu warkan sidan ugu faafay ee la yidhi nebi maxamed wuu dhintay markii la yidhi, saxaabadii markaa iyagoo aad u niyad jabay haddana saasay tahay weli markaa way raadinayaan rasuulka sa slam ayay raadinayaan. saxaabadii markaa rasuulka sa slam raadinaysay dadkii ugu horreeyey ee markaa rasuulka arkay ee gartay ee indhihiisa intuu ku arkay isla markadaba xaqiiqsaday waxaa ka mid ahaa kacab ibnu maalik. kacab ibnu maalikna waxaa la yidhahdaa markuu rasuulku sidaa uu arkay ayaa farxad darteed ayuu soo intuu aad iyo aad u qaliyay buu yidhi, muslimiin farxa oo bishaareysta nebi maxamed sa slam waa uu nool yahay. laakiin markuu sidaa u qayliyey ayaa rasuulku sa slam uu ku yidhi muxuu ahaa aamus oo hoos u hadal buu ku yidhi. markaas ayuu kacab isla markadii markaa dirac dagaaleedka u xidhnaa ayuu isla markiiba rasuulka u dhiibay oo ku yidhi rasuul allahoo dirac dagaaleedkayga xidho si aan lagu garanin. waxaan yidhaahdaa markii dambe ee dagaalku dhammaaday kacab waxaa laga tiriyey oo soo gaadhay ilaa 20 dhaawac oo markaa soo gaadhay oo dabcan ka dhigan markii dambe ee uuiska dagaaladkiisii muxuu ahaa dhaawacyadii waxaa ka celin lahaa markuu rasuulku u dhiibay kabacdi ilaa 20 dhaawac baa markaa soo gaadhay. markii dambe haddaba ee la ogaaday inuu rasuulka sa slam uu nool yahay ee warka kolba si yar hoose uu saxaabada u gargaarayay ayaa markaa saxaabadu waxay bilaabeen markaa bal meesha uu rasuulku joogo inay tagaanay markaa bal halkaa isku urursadaan ayay markaa bilaabeen. dadkii markii koowaad rasuulka soo gaadhayna waxaa ka mid ahaa dabcan maadaama hore usoo sheegnay inay laba saxaabiya hore inay la joogeenoo haddana mid kale u yimid haddana mid kale u yimid oo kacab afar ku ahaa. haddana waxaa si ayar ayara markaa ugu soo biiray markii dambena abubakar, haddana waxaa kusoo biiray cumar, cali, zubeyr ibnu cawaam iyo saxaabo kale ayaa markaa sidaa ugu soo biirtay.
markii dambe haddaba saxaabadan waaweyne marka iyo saxaabadan gaarka ahi ay markaa rasuulka inuu nool yahay ogaadeen, meesha uu joogana ay ogaadeen, ay markaa kusoo socdeen, ay xagga rasuulka ay usoo carreen, islahayeen bal hadda difaaca rasuulka ay islahayeen. Marka saxaabadii kusoo socotay marka waxaa ka mid ahaa saan soo sheegnay Abubakar Sidiiq. Abubakar marka maalinta marka ku sheekeynay waxau yidhi, markaan sidaa aan ugu soo soconay waxaan arkay buu yidhi hal nin oo rasuulka sa salam ka barbar dagaalamaya oo si aad iyo aada rasuulka u difaacaya. Abubakar marka wuxuu yidhi markaan ninka arkay buu yidhi hoostan marka uga duceeyo oo waxaan idhi buu yidhi intaan hoosta iskala hadlay alla ilaahu qofkaas uu dalxa noqdaa alla muxuu aha qofkaas dalxa noqoban marka aan ugu duceeyo oon intaan hoos aan iskula hadlay markii aan soo gaadhayna waxaan arkayba isagoo dalxa ah. Sidoo kale isla markana isagoo Abubakar ka waramaya wuxuu yidhi markii aan markaa xagga rasuulka aan ogaanay meesha joogo kusoo socday buu yidhi anoo waddada markaa soo maray oo soo ordaya ayaa waxa isoo dhaafay buu yidhi nin kale oo isaguna intuu saasoo kale u ogaaday si aad iyo aada u ordaya oo aad iyo aad isla markadiiba hore ii dhaafay ninkaasna cid kale maahayna waxau ahaa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Markii aan buu yidhi Abubakar aniga iyo Abu Cubayda marka aan rasuulka aan soo gaarnay aan u nimid waxaanu aragnay laba leeb oo markaa intay galeen rasuulka sal salam koofiyadda u xirnaa intay galeen laba leeb oo markaa koofiyadda rasuulka ka taagan baanu aragnay. Markii hadaba uu Abubakar arkay markaa leebka ka taagan oo damcan horena usoo sheegnay intay koofiyaddii uu rasuulku xirnaa dagaalka intay soo gashay ay kasoo baxday xataa dhabankiisa rasuulka ay gashay aan soo sheegnay ayaa markaa Abubakar wuxuu isku dayay markaa inuu ka saaro. Laakiin Abu Cubayda ayaa marka Abubakar aad iyo aada u beriyay oo yidhi miyi Abubakar oo aniga iidaa aniga ayaa rasuulka ka saaraya ilaa markii dambe Abubakar uu u daayay. Runtii marka uu fiirso leebkani hadda koofiyada uu rasuulku xiran yahay kaliya kuma jirta ilaa dhabanka rasuulka ay gashay. Marka Abu Cubayda marka wuxuu sameeyey leebkiiba marka intuu ilkiisa ku qabtay oo uu aada u qaniinay muxuu ahaa leebkii ayuu si aayara marka uu uga soo siibay. Sidii u qaniinayna Abu Cubayda macnaha uu aadka u qaniinayay heer waxa uu gaadhay marka intuu aad iyo aada u qaniinay labadiisa ilig marka ilig ka mid a marka uu waayey oo ilig ka mid a uu marka uu kor u duulay. Sidaana dabcan wuxuu sameynay islahaa leebka weyna adigu aad aada iyo aada u qaniintaa oo si ayar aad rasuulka uga saartaa si rasuulka uusan xanuun u dareemin xanuunku rasuulka u dareemi lahaana si adiga kuu soo gaadho leebka intaad xoog u qaniinto ayar rasuulka ka soo saar ayuu markaa labadiisii ilig ka mid ayaa markaa ka soo duulay oo ka baxay. Labadii leeb haddaba markuu mid rasuulka uu kasoo saaray ayaa markaa kii dambe isagoo doonaya inuu ka sooro ayaa Abubakar ku yidhi haddaba kaa kale aniga ii dhiib Abu Cubayda laakiin ku adkaysto oo yidhi mey kii hore anaa ka saaray kana anigaa ka saaraya. Kii kalena markaa isla sidii hore kale ayuu sameeyey oo markaa ili kale ayaa haddana mar labaad ka soo duulay. Abu Cubaydana waxaa la yidhaahdaa noloshiisa intii kaarsanayd oo dhan waqti dheer buu noolaa. Noloshiisa intii kaarsanayd 3-4 ilig ayuu markaa la'aa. Sidoo kale dhacdooyinka lasoo wariyo ee waqtigan dagaalkan wuxuu dhacay waxaa ka mid a dabcan waa dhacdo weliba u eg inay dhacday intii aysan saxaabada rasuulka sal salam xaggiisa kusoo ordin aysan kusoo ururin ka hor inay dhacday. Qisaasna wax kale ma aha, waa Ubay ibnu Khalaf oo dabcan aad garanaysaan Ubay ibnu Khalaf ninkii mushriga ahaa ee aadka u dhaqanka xumaa mushriga aadka u liita ahaa waxyaabaha aadka u xunxun rasuulka sal salam kusoo sameyn jiray macnaha aynu xalqadihiinii hore kaga soo warannay waxyaabaha xunxun ee uu sameeyey. Markaas ninkaas haddaba ayaa markaa waxuu noqday isagu inuu si xun markaa u dhinto wax uuna noqday mushriga keliya ee reer Qureysheed ee gacanta rasuulka sal salam ku dhinta. Haddaba Ubay ibnu Khalaf iyo qaabka ku dhintay markaasi aynu u fahno bal xogaa aynu dib u yar noqono. Waxaan lasoo wariyaa in waqtigii hore ee muslimiintu ay maka joogeen aan xataa lasoo hijroonin in Ubay ibnu Khalaf rasuulka si aad iyo aada u daran inuu mar walba ugu jeesjeesi jiray. Xataa rasuulka wuxuu ku odhan jiray intuu u yimaado maxamedow maalin maalmaha ka mid a ayaan ku diri doonaa. Runtii una fiirso waqtigan labadooduba waa laba nin oo reer Qureysheeda oo dabcan waqtigaana caadada la yaqaanay qofka qureyshiga ahi qof kale oo qureyshiga kelmadan oo kale muusan kula hadli jirin haddana saasay tahay saasuu rasuulka markaa ula hadli jiray. Xataa waxuu gaarsiiyey heer uu maalin uu rasuulka isagoo ku jeesjeesaya uu ku yidhi waxaan halta halkan aan ku quudanayaa faras aada u qad oo aada u xoog badan si aad iyo aadana waan u quudiyaa waxaana doonayaa markuu aada u xoogaysto ee caafimaad fara badan u yeesho ee uu aada u boorto inta aan maalin aniga oo fuushan inaan faraska dushiisa aan kugu dilo. Kelmadahan oo dhanna dabcan Ubay ibnu Khalaf wuxuu u sameynayaa wuxuu doonayaa inuu rasuulka uu ka xanaajiyo ayuu markaa uu doonayaa. Markuu sidaa ula hadlay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi mey laakiin aniga ayaa ku diri doona insha allaahu. Haddaba waxay sidaa ahaataba markaa
maalinta uu markaa Ubay ibn Khalaf isaga oo fooshan isla faraskii markaa uu beriga u qudin jiray iyo oo sidoo u doonay oo noqday faras aad u xoog badan noqday aad u caafimaad qaba noqday ayaa markaa isagoo faraskii si fooshan ayaa wuxuu meel fogaan uu ka arkay rasuulka iyo markaa ka arkay markaa Ubay wuxuu bilaabay markaa inuu faraskiisa markaa intuu ku soo dhaqo uu aad iyo aad faraskiisa u soo eriyo dabcan waqtiga horena qofku markuu meesha iska taagan yahay iyo qofka faraska fooshan ayaa markaa intaasoo jeer maxaa ka faa'iido badan qofka inuu dilo xataa seeftiis oo qofka markaa ku dhacdo qofkaasi hadduu doono xataa gaashaan haysaga dhigabe seefta uu qofka ku dhufanayo awood gaara ayay leedahay sababtoo ah xawaarihii faraska ayaa markaa awood gaara seeftaadana u sii yeelaya ileene oo qofka marka lagu dhufto seef xawaare ku socota xataa haddii leeb laysaga dhigo qofku meel aad iyo aad u fog ayuu markaa ku dhacayaa Ubay hadaba markuu rasuulka sidaa ugu soo orday ay saxaabadiina arkeen markaa saxaabada markaa rasuulka isku gadaameen iyagoo doonaya markaa inay difaacaan markaas ay rasuulka saxaabada ku yidhi may kan aniga ii daaya markaa saxaabadii mid kamid ayaa ayuu markaa uu waran ka soo qaaday Ubay markaa isagoo soo ordaya ayuu rasuulka markaa warankii buu ku tuuray waranka ayaa markaa in yar waxa uu ka xagtay qoortiisii halkaa luqunta ayuu in yar saas uga xagtay waranka markaa markuu in yar oo xoogaa uu sidaa u xagtay ayaa Ubay markaa isla markadiiba intuu faraska ka dhacay uu booday uu bilaabay markaa inuu qayliyo oo uu kor u qayliyo isagoo ku qaylinaya Muxamed baa idilay xataa sidii uu carari heer uu gaaray markaa ciidankii uu khaaliwatay inuu u tago ciidankii markaa way qaadeen way eegeenoo waxay arkeen in xoogaa dhaawac yar uu halka luqunta ka gaaray waxay ku yidhaahdeen may hawlwelin dhaawacan yar uu iska bogsanayaa wax weyn maahee markaas ayuu Ubay isagoo markaa ooyay oo qeylinaya ayuu yidhi may dhaawac yar maaha kani waa dhaawacii aan ku dhiman lahayo geerideedii buu kani sababsanayaa wuxuu yidhi weliba wallaahi baan ku dhaartay Muxamed haddii wax kale iska dhaafay candhuuf xataa wejiga uu igaga tufo waan ku dhimanayaa Ubayna dabcan hadda waxa uu xaqsaday ballantii uu rasuulka u qaaday oo ahayd may aniga ayaa ku dili doona ballantii ayuu markaa u soo xasuustay markii dambana Ubay ibn Khalaf isla goobtii goob yidhaahdo Wadi Saraf ayuu markaas halkii buu markaa ku dhintay oo ku baqtiyay weliba ciidankii Qureyshid markii ay sii socdeenba markaas togaal la yidhaahdo Saraf ayuu markaa halkaas ayuu markaa ku baqtiyay isla goobtii baa lagu aasay meel cidla ah oysan qof bani aadamiina uusan ka agdhaweyn sidoo kale waxaa la soo wariyaa in beri dambe ibn cumar markaa intuu goobtan meel habeena isla dooxadan markaa Ubay ibn Khalaf lagu aasay intuu waqti habeena uu soo maray ayaa markaa ibn cumar waxa uu arkay dab markaa aad iyo aad uga cabsiyay ayuu arkay markiiba markaa uu bilaabay bal inuu dabkan iyo waxa uu yahay inuu soo eego markuu meeshii uu dabku ka baxay yimidna waxa uu arkay wax sidii Ubay ibn Khalaf oo kale ah oo markaa dabka ku dhex jira oo weliba ku ooyay oo ku qeylinaya muxuu ahaa waan oomanahay biyo hal isiyo ku qeylinayaa markaas ayaa isla markayba xaggiis dambe intii malaa'ika hadashay ayaa tidhi biyahasiinin kani waa kii nabi maxamed sal slam uu gacantiisa ku dilay xadiid kalena dabcan rasuulka sal slam waxau ku yidhi carada ilaahay way ku sii badataa qof walba oo rasuul uu dilo haddaba markii dambe ee rasuulka sal slam uu kusoo noqday magaaladii madiina dhaawacii soo gaaray dabcan sidau u daraa waxaa la soo werinayaa in rasuulka sal slam gabadhiisii faadima iyadoo markaa doonaysa bal in dhaawaca rasuulka sal slam soo gaadhay iyo dhiigga inay ka meedho calina markaa isagoo biyaha ugu shubaya ayaa rasuulka sal slam intaasoo dhan uu dhiigayay dhiiggiina uu joogsan waayay ilaa markii dambe faadima ay caleemaha geedka timirta markaa intay markaa ay gubto oo kale intay gubto ay saasoo kale wax yar adag ay uga dhigto goobtii uu markaa u dhiiggu ka imanayay rasuulka ay halkii kaga joojisay taasoo dabcan inoo muujinaysa in dhaawacii rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo gaaray in muddo ah inuu markaas uu sii hayay sidoo kale waxaa la soo wariyaa in dagaalkan Uxud sidoo kale ay joogeen markaa dumar ka qayb qaadanayay oo sidoo kale markaa dadka dhaawacma markaa daweynayay sidoo kale dadkana biyaha markaa u keenayay aadiyana dabcan dumarku dagaalada sidan oo kale ah ee la iska hor imanayo ee toos loo dagaalamayo dumarku kama qayb qaataan laakiin dagaalkan Uxud isagu dagaaladaas kale dabcan uu ka duwanaa waa marka koobaad Uxud dabcan waxay aad ugu dhaweyd guryaha ay dumarku joogaan iyo Madiina way aad bay ugu dhaweydo xogaa marka in yar la socdo goobta dagaalku ka dhacayo waa la gaadhay waa midda kale waqtigan oo kalena waqtiga aad loo baahida badan ay jirto ee xataa dumarka loo baahanayo inay dagaalka ka qayb qaataan oo macnaha ay dadka dhaawac inay caawiyaan biyaha ay soo qaadaan markaas kalena waa la ogol yahay sidoo kale waxaa la soo wariyaa in caaisha ilaahay ka raali noqday iyo ummi suleym ay ahaayeen markaa dadkii arrintan ka qayb qaadanayay ee markaa cuntada iyo biyaha iyo waxyaabahaas soo qaad qaadayay sidoo kale saxaabiyada la yidhaahdo Nusayma bintu Kacab iyadu si toosayba u dagaalamaysay oo xataa dagaalkan dhexdiisa waxaa la soo wariyaa in dhaawacyo aad u badani ay soo gaadheen intaas kadibna dagaalka uu dhamaaday dabcan dagaalkii uu dhamaadayna waxaan ku garanaynaa wada sheekaysiga dhexmaray Abu Sufyaan iyo muslimiinta
هذا أبو سفيان مركو صون نقضي تاسو طبعا كده كان إن قدي مدي خالد مركا مركي اللي يري نبي محمد ورد أنت مركي اللي يري أو قدي مدي خالد أي دي طبعا أي شركي أم دي أي سوهي الوعيين أما سقر أنت أي أرك وين قدي مدي أي مركا أبو سفيان أنت صون نقضي أو بورت أحد مركا كوسون نقضي أي مركا هل كأنت بورت استعجي أي الله اللي هو مسلمين تروح كويري محمد منولي هو يري كرب وقوقي لي هل إيه جوابه مركز إيه رسولك صلى الله عليه وسلم أو بكر عمر وكويري أو جوابنا إلا أمرك أبو سفيان لبشر إلا صدح شر أكو عليه هذا مركي الدنب وحو يري إنا أبو قحافة من نولي هاي أو بكر أكو وضب رسوك نوحو يري هاو تشوابنا هذا نوحو يري إنا خضاب من نولي هاي أما خضاب والكيسي من نولي هاي أو عمر أكو وضب مرق من خضاب رسوك هذا نوحو يري هاو تشوابنا رندي بلو فيرسا إنتينا مركا إنا هراء أكو سوانين وقت الوحي نومو قنسا أبو سفيان أو وقت مشرق هذا هذانا ولي بدقالك أحدا أو وقتي آدي آدو هرسا أي هذانا إلا وقتي غاس وحا أقرنا يا نو محمد لبادو قف إيه كسو حيكتا قفك كوباد إيه قفك لبادو كسو حيكا أسفي عن بو أقرنا يا وحا نسيد الرأة إن مسلمين بدان أو وقتي جنن جوغا إن لبادا سحابي دبعا أيسان قدرني أيسان حشمينين بالكورن حتى قف حتى مشرك أو كافر أي هذا وقتي كان أبو سفيان طبعا مركز دم الإسلام دون لكن وقتي كان هلا يوم وقف مشرك أو كافر أي وحو قرن يا نو محمد كذا شيء لبض وقف إيه كان تكو بادي كان تلا بتكو كل شيء أي قرن يا أبو سفيان طبعا مركز لو جواب وعي أي مركز أنتو إس عجيبي أو إسكت جواب ويدي هذا ساس تيار دبا لما أنتوا دوانوا لا ينسوا معها معنا سكي بركم مغضوك له أنتوا آدي آد مركع يسقو يسقو بوي أي مركو هلك مركو كلمة ده كوه الله أي مر من خضاب إنسان كروي أو يري عدو جي إله يو بين بتشي جساء حقيقة بيوري لما أنتوا أنت قف أنت قف أترسي أو رسولك أو بكر يا عمر با أنت أترسي با لما أنتوا دوا النول يهين مالن كلنا لو عيل لبان إذن كيسن دونا مركي أيو أبو سفيان طبعا أي وقتها طبعا إن صدحوا ذي بأنه ليهين مركز يوري مالين تنبو يوري أو طبعا أحيده وحي أقول لك أنت أبو يوري مالين تي بدر تقالك هنا مالين إذنك أقول لسنة معنى هيسو وكوا هذا اللي معنى سوحاون تقالك مالين مالين إذنك عليه مالين أنك عليه وكوا ذو وحن أحرنتن إيه قوشن أنو هذا تقالك نكا قارني وحي أرقوس نوغون نقونسا تقالك سنة كي هوري إيه بدر أحا مركز أبو سفيان هذا كوكس الدري دجالك جودي سنة ما تم تبع عندي برت هل كودي هوس دجالك ماشوا كده عم دام هاد إيه بتشوكان ماشى دجالك وكل عينة تتكعد انتي واحد كأركي دون تام بيودي تلا جو جوي لكن واحد وقتها أنا وإنا سنا إن أنا أرنتها يفعل كأن سمية أنا فرن حتى أنا صار صيتها بيودي كم حمي taas dadfaan ka dhigan in xogaa u deeso sumcadiisa oo ilaashanayo uu leeyahay dadka insaan loo galo anigu maan farin hadana saasay tahay waa nin siyaasi ah dadkii sidaas sameeyayna inuu taageerada inuu helo doonayo kama xumi waadana dalkiisa si raacanaya markaas uu Cumar ku yiri laakiin buu yiri dadkeena halka ku dhintay ma sina dadka anaga naga dhintay waa shahaado jannadana way tagayaan kuwa idinka dhintayna jahannama ay tagayaan markaas hadana Abu Sufyan yiri uclu hubal hubal oo sareebuu yiri hubala taban wasramka ugu weyn ee waqtiga quraash caabud jireen oo kaabada horteeda ayuu ooli jiray kalmadda marka Abu Sufyan ku hadlayna rasuulku wuxuu yiri u jawaaba hadda markaas saxaabada yiraahdeen maxaan ugu jawaabnaa markaas rasuulku yiri waxaad hadaan ilaahay ba sirriye oo sharaf batay markaas Abu Sufyan yiri anagu waxaanu leenahay cusay idinku cusay ma lihidin markaas rasuulku saxsan yiri u jawaaba markaas saxaabada yiraahdeen maxaan dhahnaa rasuul allah markaas rasuulku yiri waxaad dhahdaan إلهي أيا مولهنا إذن كنا مولى ملهذن ابن قيمنا أرنتن إساقو فهلاك بحنايا وحاو يري كتاب كيس زاد المعاد كان أما كتاب كيس مركلا معنايا نقونايا سهيدا آخر نقونايا كتاب كيس زاد المعاد كان وحو كو يري مركو أرنتن فهلاك بحنايا أو سيفان مركو كو قيلنايا محمد منولي هاي إنك يوقو حافة منولي هاي أكلم ده مركو كو قيل إنه بلا بالمنولي هاي مركو لها انت أصدنا الرسول صلى الله عليه وسلم وحاو لها هاو تشوابين أيو لها لكن أبو سفيان مركو باللابي إن إلهي كو تشاس تشاسو إلهي وحكا الشيخو سرميادنا أمانو مركز أي رسول كو يري وتشوابا رسول كونا مو زندونين انت هالكا شركة لقصو هذا القاضة أو شركة لأمانة أما شركة ماشا لكينو إن شركة أن لو تشوابين رسول كو مو زندونين مركا إساق يسحابة وحلقة الشيخينا تاسي وعرين لكن مركا إلهي وحلقة الشيخي إلهي لقو تشاس تشاسي عرين تاسو كلي ما أعرين نوض القاضة كريو مركز دبا يا أبو سفيان وحب لنك قاضي إن مركز أي مركلة يعني مرلا بعد مركز أي وضع كل ميان أو سنة كدنبو يدو أو طبعا سنة كأفراد كديكن إنه مركز وحب لنك قاضي إنه كل كل مدونان أو يتغلق على أي سنة كأفراد أي كل جل دونان قوبيه بدر
هذا تالك مركو لما ذي واحد سوريا إن صفية مركا أو رسولك يتدي حمسان ولا شيء إن مركا أي قبت تالك أي تمد مركا ميل فكرة مركو رسولك أركي إن صفية تيموس انكرنين لكن سحب ذي وحكولي تمرك تمرك وحكولي أو معناه أكوضه تمرك واحد كف جيسان قوبهن تالك وكذا عيا سد هديك له أركي جحاي ذك دنتي وحيا باسين وأرك هل قف جي ويجري صفية هذا قف كيف قانت كجرت وحوها ويل كذي زبير من قوام isla markeeba Zubeer markaa inta ku qararay oo u yiri hooyoy markuu hooyoy yiri laakiin markaa ay Safiya durba faantay waxa uu soo wado isagoo markaa la hadal ay markaa laabta ay sida uga riixday waxayna ku tiri hadda kuma baahni laakiin markaas Zubeer markaa isla markeeba wuxuu ku yiri laakiin rasuulku wuxuu ku yiri halka ha tagin isla markeena Safiya markaa way istaagtay laba marood oo haysay markaa ay markaas Zubeer wiilkeedii u dhiibtay iyadoo ooysa waxayna markaa tiri labada marood waxaan u soo iibiyay walaalkay Xamse labada maroodna waxaad u isticmaashaan beteri inaad ku kafantaan runtii una fiirso qaabka isla markadii hadalka Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay markaa ay u adeecday Safiya iyo Xamse markaa walaalaha buuxa ay ahaayeen xagga hooyada iyo xagga walaalaha walaalay ka ahaayeen waliba xidid gooni oo saaxiibtinimo oo kala ahna way lahaayeen dabcan weyna maqash markaa in la dilay oo xataa jirkiisa la googooyay markaa iyadu aad u qireysan hadda ooyisa ay markaa wiilkeedii sidaa ku tiri haddana saas ay tahay dabcan rasuulka warkiisii way yeeshay Zubeer markaa Xamse ayuu yimaaday isagoo markaa doonaya labadii marood ay walaashay u soo dhiibtay inuu ku duuduubo markaa Zubeer markaa isagoo ka warramay wuxuu yiri waxaan arkay wiil markaa Xamse agtiisa saxaabi kale oo isaguna shahiida oo ansaariya oo isaga xataa wax yar lagu kanfan aan haysanin markaas ayaa markaa intuu Zubeer isagu isla hadlay buu yiri waxaan aad iyo aad uga xishooday oon aad uga khajilay buu yiri in Xamsena uu laba u helo laba marood in wiilkan ansaariga ahina uusan waxba helin sida darted labadii marad aan waday ayaan markaa aan u qortooray saan u kala qaybino markaas ayaan mid kasta hal xabba seenay halkaan runtii waxay nooga muuqanaysaa baahida ka muuqatay saxaabada oo xataa qaarkood inaysan wax lagu kanfa xataa aysan haysanin markii dhammaan saxaabada markaa waxa bilaabeen in markaas dadka shahaadada ah in xabaal loo qodo oo la aaso dabcan 70-kan nin ee dhintay oo qof kasta xabaal uma qodi karayaan saxaabada awood hoos dhar ma laha markaa waxa bilaabeen in xabaal ee markaa 22 iyo 33 iyo 44 ba markaa ee qabrigiiba lagu wada rido markii la aasayna rasuulku waxa weeli sida ay u kala quraan badan yihiin oo qofba qofka uu xagga quraanka inta uu xifdisan yahay uu kaga horeeyo xabaasha hoolagaha ha laga horgeliyo taas dabcan ka dhigan qof kasto xaafidal qur'aana in markaa laga horumarinayay dadka kale runtii mar walbana marka la dhinto iyo marka la nool yahayba mar walba qofka xaafidal qur'aanka ah ayaa la horumariyaa oo dhinac kasta la qadariyaa markii dambe hadaba rasuulka sallallahu alayhi wasallam saxaabada dhambi isugu wada yeeray hadal markaa uu u jeediyay waxyaabaha markaa uu ku yirnaa waxa kamid ahaa waxaan damaanad qaadayaa in qof walba oo shahaadadan kamida inaan maalinta qiyaamaha aan u makhraati ka doono sidoo kale musnad imaam ahmed waxa ku sugan in duca gaare inuu markaa shahaadada uu u sameeyay sidoo kale halka maanta waxa uu ka yiri axaadiis badan oo ina axaadiista maanta ina wada naqaano ee dhammaan axaadiistan shahaadada ku soo wada arora maalinkaas ayuu markaa halka ka tiriyay tusaalehana kale axaadiiskan oranaya qofka shahiidka maalinta qiyaame dhiiggii uu ku shahiday iyo qaabkii lagu dilay ayuu markaa uu ku soo bixi doonaa si uu ugu marakaco dabcan goobtaana maalintaas ee dadkii ku dhintay inta nambarka saxda ay ahaayeen dabcan ilaahay baa garanaya ibnu isaaq waxuu soo wariyaa inay 56 ahaayeen ibnu hishaamna 5 kale ku daraayo ilaa 70 buu gaadhsiiyaa aydaha qur'aankana dabcan cadintoodi waxay u egtahay inay ilaa 70 ay sheegayaano ilaahay waa ka odhanaya awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum oo aydaa sadda waxaa sheegaysaa masiibadan in soo gaadhay waa tii aad gaadhsiiseen oo kale macnaha tii beder aad gaadhsiiseen oo 70-kii aad ka disheen oo kale intaasoo kale ay ahayd aydana dabcan ay muujinaysaa runtii 70-kaas saxaabi ee maalinka Uxud halka ku shahiidayna intooda ugu badan markaa ansaar ay ahaayeen waxaan la soo wariyaa siiradu sida u dhantaa iyo waqtiga uu rasuulku noolaa ansaartu dagaalkii ay inta ugu badan ay ku shahiidaan kaliya waxa uu ahaa dagaalkan Uxud haddaba dagaalku markuu sidoo ku soo gabagabowday dabcan mushrikiintii oo ahayd 3,000 oo nin 3,000 ee nin ninka kaliya ay muslimiintu qabteen ee maxbuus ahaan loo qabtay wuxuu ahaa hal nin oo kaliya ninkaasoo la oran jiray Abu Cusal Jumaxi markii la qabtay isla goobtii dagaalka dabcan ayaa isagina lagu dilay sababtoo ah
أبعوس الجمعي سيدوك على سنة كي هوري تدكي محابيستا هاي تدواتنك سنة كي هوري لقبتي أيو كتشري أو كميدها أي محابس المدى لقبتي وقتي غانا تغال سوا سنة كي هوري رسولك آد بأوبريي أو وحو لها أفر تكون الدرهم أي مدح فرشاة لسكا قادنا يو أناك يعني لأيك قادنا لسكا كي سيدا يو محمد أبو لها وحوي للأمنه هبل أوكلي أيان لا يحاي وحونا لها محمد ودغسي إنقو إسكا كي سيدا رسولك لما كده ما هو نحرسته وسكسي داعي لكن وحابلا من قلقة الألوغي يدي مرتن به دقال أي قرش نغوص وقاده سو هل سو قلن أوهانا لا دقال لمن سيدينا مركا والوغي سيداعي دقال كان أحي مركا وبلامي أبو سوفيان مركاس أيا أوي من مركا أبو عز الجمح مركا أي أوي ميد وحونا أبو سوفيان كويري وحو نوقر تا قبي آنو تالك مركا آنو كوكالا نوقر أبو عز الجمحنا طبعا وحو أهانجري مركا قبيان أفتحنا أيو أهانجري أبي قصي مركا وحيري مهي ما سمين كريو محمد وحان بلان كل صوب لبو يري إن أنا مردن بقى أنا إذن كإذن عاونين أو سوفيان بقى لكن كؤت كي أو يري مهي ساس معها ماذا أرق إن أنا نعاي صدح كون أونين أو حوق بدن تقال كان سول بوهن وكو قولي سانينا هدي أنا قولي سانينا خاني ماذا تكاقي بقادان سا هدي أت كل إمتانا وحان بلان كو قاضيا هبلا حاجة أنا كأيا كتحدري دونو هبلا يوكلا أيا نقن دونان أبو حسين مركز وحا هي قلي مركز لحاك تابدان إلو بلان قاضي وطبعاً وحيسير مركز دام نولاتنا دي حولاس القاضي نساة تدمتنا هبلا هاقا نرال في عم بيكون نولانيان بمركز سكوقن عيي بلانتي مركز مسلمين تي رسولك أولاك قلينا مركز وچبيي كابيينا مركز وقري ستو سنة ساقا ديغالكو يمدو ديغالكو حدو مركز وكاقيب قاطي طبعاً بلان بروسكيسي درتي مركز أيو مركز إلهينا أقبتيو قفك كلية إتغالكي مركز لقبت أيو نقضي markii la qabteena halkeys ayaa qorta laga jiray sidii markaa uu ku dhintay rasuulku sallallahu alayhi wasallam markii uu soo noqday ee madiina uu ku soo noqday ayaa markaa waxa durba magaalada ka soo baxay arurta iyo dumarkii iyagoo isla baltalo yaa soo noqon doonayaan soo noqon doonin markii dabcan soo wada noqdeena ay dad badan ay arkeen in dadkoodii markaa halka ay ku shahiideen ay markaa bilaabeen qeyladii iyo in ay ooyaan waqtigana waxa ahayd waqtiga aan shariicadu wali in meedka si aad loogu ooliyo la qeylqeyo aan la xaraantin minin baahide waqtigaana طبعاً dumarku qaabkay ay u qeylin jireen marka qofka dhinta waxa ay ahay kelmadda xataa waxa ay ku hadli jireen ay oran jireen hebel aan sidan u noolaanayna yaa naga taxadarayay adiga laanta ma noolaan karinay weyn isla marka iska garaac jireen weyn isjeex jireen marka hadaba waxa la soo warnay markaas waqtiga in madiina oo dhana marka qeylada marka sidaas ahayd ay ka bilaabatay حتى waxaa jiraada rasuulka sallallahu alayhi wasallam markii uu tagay gurigiisa uu tagay hatta rasuulka kalmadihii murugada lahaa ee ka soo baxay waxa kamid ah oo yiri aabay tumarkii xamsa uu ooyi lahaa hadalkaas markii uu faafay tabaan tumarkii ansaarada markaas u rursaday rasuulka gurigiisa hor yimaadeen halkii markaan bilaabeen in qaabkii waqtiga hore loo ooyi jiray oo kale inay markaa xamsa ugu ooyaan runtii halkana waxa nooga baxaysa rasuulku kalmadihii raadu sida uu yiraahdo isla markaaba si toos ah saxaabadu u fulin jireen rasuulku markii dambe inta soo baxay oo arkay markaa tabaan tumarkii oo yeesaa soo kale ayuu markaa tumarkii amaanay markaa wixii ka dambeeyay ayaa qaraabo rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu soo saaray oo yiri maanta wixii ka dambeeya oo inta noocan oo kale ahay waa xaraam oo lama ogola inta wixii ka dambeeyna oo inta nooca ahayd ee qaabkaas in qofka dhinto loogu ooyo tigalkii uu wixii ka dambeeyay ayaa markaa xaraam noqotay sidoo kale xadiis ku jira Mustadrakul Hakim waxa uu soo warinayaa in waqtigaas dagaalka in yarka bacdi uun in tumarkii ansaareed gabadh ka mid ah markaa ay ilmi yar dhashay ilmihii markuu saas u dhashay ayaa markaa ninkeedii ayaa ilmi yar soo qaaday rasuulku u keenay wuxuu yidhi rasuul allow wiilkaygii yar hadda lee dhalay maxaan u bixiyaa markaas ay rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu ku yidhi waxaad u bixisaa magaca aan ugu jecelahay oo ah Xamse dabcan taasoo inoo muujinaysa ilaa hadda in xanuunkii Xamse rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu sii hayo intaas wixii ka dambeeyay ayaa dan rasuulka sallallahu alayhi wasallam xadiis kale waxa uu ku yiri magacaanta uu ilaahay ugu jecel yahay waxay kala yihiin abdullahi iyo abdurrahman si guudan tan marka loo eego qof wanaagsana inaan qortada ugu magac tartana waa arrin si guud isaga banaan sidoo kale waxa la soo wariyaa markii dambe rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu magaaladii u yimid in qoysas badan markaa isagu si toos ah ugu tagay oo markaa u sheegay qoyskaas qofkii ka baxay ee ka shahiiday inuu si toos ah rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu ugu sheegayay waxaan tabaan muuqanaysaa dadkan rasuulku qoysaskan rasuulku booqanayay oo sidaa ugu sheegayay inay ahaayeen tadawgii kookoobnaa ee qoysas fara badan aanu ku xirnayn iyo sidoo kale tadawgii u baahnaa la talin oo kale iyo in laabta loo qaboojiyay dadka u baahnaa inuu saasoo kale rasuulku ugu tagayay qoysaskii u booqdayna waxaa ka mid ahaa xamaana bint jaxshi oo ahayd haweeneydii uu qabay tabcan mustaxab ibn cumayr rasuulku markaa xamaana ayuu booqday taasoo dabcan ina tusinaysa maqaamkii uu mustaxab ibn cumayr u lahaa
طبعا دقالك احنا مركز سيقول له قيميه مهاجرين تدقالك ان احد كوكيري وذي اي كو شهيدي وحا مكا اوغو قان قان سنا اوغو واوينا ومصعب بن عمير اي حمزة انت كلا دمانتود وذا انصار اي احايين رسولك المركة وين دي اتقى وحكوري احتصيبي او كدقن الهي طبعا اي اجري وانا كرتشي مركز اي حمانة تري محي ومعنى محان دي ان الهي ان اجري ان كوي ديستها مركز وكويري walaalka sidoo kale dagaalkan wuxuu ayuu iyadana walaalkeedu uu ku dhintay markaasii xamaana tiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay shahadadiisa ilaahay ha aqbalo markaas ayuu tan rasuulka saxalam ku yiri mar labaad ixtasibi markaas hadana tiri maxay markaas uu ku yiri musab ibn umayr markaas ay markaa bilowday intay aad u naxday ay aad u qeyliday in markaa aadi aad ay u baroorato mar dambe ayaa rasuulka saxalam arintan isagoo faala ka bixinay ayuu yiri xaqiiqatan ninku xaaskiisa maqam sare ayuu ku agleeyahay runtii waa arrin iska dabiici ah in haweeneydu ama gabadhu ay marka hore oo ay ku soo kadhax kurto qoyskeeda carruurteedana ay aad u jeceshahay qoyskeedana ay aad u jeceshahay laakiin labadooda waa ninkii xaaska jacaylka uu isu dhex dhigo ayaa dabcan intaas oo dhan ka sii sarreeya sidoo kale waxaa la soo wariyaa haweeney kale oo dagaalkan uxud muxuu ahaa ay ku shahiideen ninkeedii walaalkeed iyo aabaheed markii muxuu ahaa saas loo soo noqdayna ay lagu yidhi aabaha waa u dhintay oo halkaasuu ku shahiiday markii lagu yidhi waxay tidhi rasuulka ilaahay ka warrama miyuu nuul yahay haddana waxaa lagu yidhi ninkaagiina wuu dhintay isla soo sheeg kale ay weydiisoo tidhi rasuulka ilaahay ka warrama miyuu nuul yahay haddana waxaa lagu yidhi walaalkaana wuu dhintay haddana isla soo sheeg kale ay weydiisay markii dambaa lagu yidhi haa rasuulka ilaahay wuu nuul yahay markaas ayaa haddana tidhi haddii uu nuul yahay rasuulka ilaahay hala i tuso aan soo arkabay tidhi markii dambe ay aragtay rasuulka ilaahay oo nool markii indhaheeda ku aragtay ayaa waxay tidhi kelmad caana oo taariikhda gashay kelmaddaasoo ahayd masiibo walba oo adiga kaa sokaysa way iska fudud tahay macnaha masiibo walbaaba intay doontaha alla ekaatee waa wax iska fudud haddii mar adigu ayaan masiibadaas aysan ku dhicno adigu nabi maxamedow aad caafimaad qabto haddaba dagaalkii markuu dhammaaday qorashta dabcan maadaama ay ogaayeen in hadda dee muxuu ahaa markii noqonayaan ay ogaayeen ay dabcan u caddaatay inuu maxamed sal slam uu nool yahay haddana saasay tahay waxay bilaabeen markaa intay is urursaan inay maka ay dib ugu laba noqdaan laakiin markii sii socdeen ay waddada sii marayeen ayaa markaa waxay bilaabeen inay doodaan oo isweydiiyaan maxaynu samaynaa laba su-aaladna markaa way isweydiinayeen way ka doodayeen waxayna lahaayeen muslimiinta hadda ayuu dhaawac badan soo gaadhay hadda ugu dacifsan yihiin intaynu haddana madiine dib ugu noqono sida u dhan yihiinba ma usoo wada dhammaynaa mise waynu iska noqonaayo makaynu dib ugu noqonaa haddaba isla waqtigaas ay markaa ay sidaas ay halkaa ugu doodayaan isla arrintan oo kale ayuu rasuulkuna uu hadda ka wawalsan yahay oo wuxuu isweydiinayay talow qureyshti armi soo laba noqotaa isla markuu haddaba rasuulka uu madiina sidaa usoo galay isla markadiiba markaas ogeysiis kale ayuu sheegay waxuuna yidhi marka waxaan u baahannahay ciidan kale oo gaara oo inaga soo hubiya inaysan qureyshi mar dambe soo noqonin yaa markaa yaa si tabaruca macnaha hebeloo soo baxda ma odhanaya yaa intuu tabaruco oo uu soo baxo ciidankaa kale soo hubinaya inaysan qureyshi mar labaad soo lama noqonin lana soo dagaalamaysa yaa ku biiraya ayuu rasuulka sal slam uu yidhi weliba waxa uu ku sii daray keliya inta dagaalka ka qayb qaadatay ee dagaalka uxud gashay oo keliya ayaa loo baahan yahay inay hadda tabarucada sameeyaan oo iyagoo soo baxaan macnaha qof kale oo madiine sii joogay hadda inuu muxuu ahaa dagaalka kale uu ka qayb qaato oo ciidankaa kale uu raaco lama ogolo buu yidhi taasoo dabcan ka dhigan in hadalka loo hoosgelinayo 300 ee nin ee munaafiqiinta ahaa ee markuu dagaalku bilaabmay soo noqotay in kuwii loo hoosgelinayo oo laleeyahay idinka idinma baahnin lagu leeyahay isla markiina markaa waxaa soo baxay 700 nin oo saxaabada ka mid a waxaana markaa hogaaminayay Cali bin Abi Daalib waqtigana waxay ahayd dabcan isla maalinta uu dagaalku dhacay maalinta ku xigtay oo maalin axada 16 Shawaal ayay ahayd oo dagaalku sabta uu dhacaban soo nidhi isla axadii maalinta ku xigtay ayay markaa ciidankana markaa soo baxeen rasuulka sal slam 700 nin ee ciidanka ah ee Cali uu hogaaminayo wuxuu u sheegay oo ku yidhi waxaa degtaan xamraa al-aswad halkaa dega buu ku yidhi dabcan saryadana waxaa loogu yeedhaa saryadii waxaa loogu yeedhaa waxaa la yidhaahdaa khaswatu xamraa al asad baa la yidhaahdaa rasuulkuna sal slam weliba Cali waxau ku yidhi Caliyuubuu ku yidhi marka aad meel fogaana ka aragto waxaad egtaa waxa ay fuushan yihiin haddii ay farta fuushan yihiin waxay ka dhigan tahay buu yidhi rasuulku madiine ayay ku soo laba noqonayaan haddiise aad aragto iyagoo markaa geeloodii iyo neefafkii geelaha iyagoo fuushana waxay ka dhigan tahay inay makadib ugu laba noqonayaan saxaabadii markaa iyo calinaha goobtii markay tegeen waxay arkeen qureyshtii oo dabcan geeloodii fuushan oo maka dib ugu sii socota ayay arkeen
maalintii ku xigtayna tabcan rasuulka laftiisii ayaa markaa ku soo beeray oo 77-kii saxaabada ahaa isaga ayaa markaa u yimid 77-kan saxaabada ana si weyn ayuu ilaahay quraanka suurada quraanka dhexdiisa suurada Ali Cumran ugu amaanay ilaahayna waxa uu yiri alladina istajabu lillahi war rasuuli min ba'di ma asabahum alqarh mana aadana dad wax leedahay kuwi ilaahay iyo rasuulka ajeebay intii u dhaawac soo gaaray kadib waa 77-kan saxaabada ah ay aadana si toos ah u amaanaysa waliba aad way sii socoto waxa jiri lilladina ahsanu minhum wattaqu ajrun qadiim runtii suurata Ali Cumran sida intay u badan tahay dagaalkan uxud ku soo degtay ayaa markaa beri dambe caayisha ilaahay ka raali noqday ayaa markaa aayadan waxay ku akhriday markaa wiilkii habeerta u ahayd Urwa bin Zubayr markaa ku dul akhriday waxaana markaa ku tiri Urwa bin ku tiri labadooda aababa aayadan ku jiraan labadooduba aayadan way ajiibeen oo ilaahay dadku amaanaya labada aabba ayaa ku jira oo dabcan ka wado Urwa aabihi oo ah Zubayr iyo sidoo kale maxaa Asma oo hooyadii ah aabaheeda Abu Bakar markaa waxa ku tiri labadooda aababa waa aabihi Zubayr iyo hooyadii aabaheeda Abu Bakar ah labadooduba way ajiibeen bay ku tiri runtii Urwana waxa uu kamid ahaa markaa bariyihii dambe ee xadiista la urinayay saxaabiga nabaha taabiiciga kaliya Aisha kumanaan kuna ee xadiis ka soo wariyay ayuu ahaa maadaama dabcan isagu u geli karaya waadama habriirtii ay tahay dhammaan kumanaan kuna ee xadiis ee Aisha laga soo wariyo isaga ayaa toos uga soo wada qaaday markii dambe hadda Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu yimidna Rasuulka halka Hamra al-Asad muddo 3 bilood ayuu markaa halka u fadhiyay si uu markaa u hubiyo inaysan Qureyshta mar labaad aysan soo laba noqonin waliba sida uu soo wirinayo alwaaqidi kitaabkiisa almaghazi waxa uu ku leeyahay quraysh markaa waxay aad iyo aad ugu dhawaadeen markaa inay soo laba noqdaan oo inta dib u soo noqdaan madiina ay mar dambe weerar ku soo qaadaan laakiin arintaas ma aysan dhicin sababtuna waxay ahayd waxa la soo wariyaa in quraysh markaa markii dambe ay ogaadeen in rasuulku nool yahay ay soo laba noqdeen in intooda ugu badan markaa ay dagaalkii xataa ay galeen inaysan guul weyn xataa u arkeynin maadaama aysan dabcan ma wixii ay u soo bixin iyo wixii ugu weynaa oo Nabi Maxamed inay dilaan aysan ku guuleysanin markaa waliba dadkii markaa lahaa aynu ku noqono oo Nabi Maxamed aynu u soo dhameeyno aynu soo dilo dadkii lahaa waxa kamid ahaa Akrima Abu Jahl wiilkiisii u dhalay ayaa markaa kamid ahaa oo lahaa aynu ku noqono madiinana sida u dhantaa aynu cagta soo marino laakiin Sufyaan ibn Umayyah oo tabcan kamid isaguna dadka waaweyn ee la qadariyo ayaa fikrada ka soo horjeeday Safaana markaa dadkii lahaa aynu noqono markaa wuxuu ku qanciyay oo ku yiri dadkayagii oo yiri i dhageysta wallahi baan ku dhaartay hadda muslimiinta qara ayay jiqayeen aad iyo aad bay u calaysan yihiin waxaan laga yaabaa wiiri hadii aad ku noqotaan inta joogi kale ee reer Aws iyo reer Khasrij ana markii hore iyagu dagaalka aan ka qayb qaadanin in hadii markaad ku noqotaan in xataa kuwii markii hore aan dagaal ku jirin inta ay soo laba noqdaan in dagaalka iyagu ka qayb qaataan baa laga yaabaa tabaan markii si guud loo qiimeeyana hadda muxuu aha mushrikiintan reer quraaysheed 300 munaafiqiinta ee ka noqday tii markii si guud loo eego dad muslimiin oo ay u arkayaan laakiin ma faansanay in munaafiqiin yihiin rasuulka aysan isku san banaanin waxa san ayagu ma faansanay ee dusha guudunba ka qiimeeyaan laakiin markaa asagu akramaysan uu ku adkaysanay wuxuu lahaa mi wixii ugu weynaa inuu u soo baxnay oo ah inaan Muhammad dilbu yiri ma aynaan sameynin dagaalkeena guulana oo la taaban karayo ma aynaan ka gaarin aynu ku noqono Qurayshina markaa waxay ku dhawaatay inay markaa ay soo laba noqdaan oo Safwaan waa laga xogbatay oo arrintii uu Cikrimo uu buunbuuninayay ayaa markaa ay ku wada qanceen xataa markii u dambeysay iyagu isla aad noqotaan uu ilaahay arrin kale markaa uu u dagayo qorshahoodii dhanaa markaas uu ilaahay u wada kala tuuray waxaana sabab u ahaa nin la oran jiray Macbad al-Khuzaqi ninka markaa Macbad la yiraahdaa waqtigan dabcan isagoo muslim ahaa laakiin xagga dambe ayuu markaa dambe ka islaami doonaa Macbad markaa waqtigan isagoo muslim ahayn haddana qalbigiisa iyo laabtiisu waxay markaa u janjeedhay xagga muslimiinta ayuu markaa xogaha u dabacsanaa khaasatan Macbad kani waxyaabu aadka ugu xumaa waxaa kamid ah muxuu dhacdooyinka fash xumaa ee reer Quraysh ay ku kacaan dhacdooyin xataa waqtigii jahiliga aysan samayn jirin oo dabcan aad iska garan kartaan oo dadkii miidka ay jarjareen oo kale waxyaabihii ayuu markaa iyagana aad ugu xanaaqsanaa muslimiintana xagga ugu yar dabacsanaa hadaba ninka Macbad yiraahdo markaa isagu wuxuu markaa fursad u helay inuu ku sugnado goobta ay markaa dambe Hamra al-Asad ay muslimiintu iman doonaan iyo rasuulku ay iman doonaan goobtaas ayuu markaa isagu markii hore uu ku sugnayo halkaas markii hore uu sii joogay Macbad ka markaa isagu goobta jooga ayaa markii dambe goobti in Cudayshe waxa soo deegay markaa soo fadhiistay muslimiinta iyo Nabiga Muxammad (SAW) baa soo fadhiistay markaas iyagii ayuu markaa halka ugu soo booqday halkaas markaa uu ku tagay waxaanu ku yidhi markaa waan maqlay waxa adiga iyo saxaabadaada waxa kugu dhacay ee la idinku sameeyay waan maqlay arrinta ee la idinku sameeyayna anigu raali kama ahayn
inkastoon la jiray buu yidhi inaan inkastoon iyaga aan la jiray. Dabcan macbudkan hadda waa qof reer madiina ah, laakiin mushrik buu ahaa, mushrikiintaasuu la jiray. Laakiin marka waxyaabihii dhan wada arkay buu hadda wuxuu ku leeyahay intuu halkaa ugu yimaaday, anigu dee waxaa laydinku sameeyey waan maqlay, raalli kama ihi. Haddana markaas markiiba markaa wuxuu yidhi wuxuu kasoo madiinuu kasoo baxayo dee waa ka madiina imika saxaabada ma joogaano, waakan waxaa la joogaa hadda xamraan asad baa la joogaa. isaguna markaa waqti hore ayuu markaa madiina uu kasoo baxay. haddaba ninkan macbad hadaba markii markaa maxaa madiinada uu kasoo baxay, xamraan asad muslimiinta uu kala soo kulmay oo kelmadaha kusoo yidhi, ayaa markaa isagoo soo socda oo wadada maraya ayaa markaa waxay wada kulmeen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii wada kulmeen. Abu Sufyaan ninkan macbad way is yaqaaneen, wuxuuna ku yaqaanay inuu kamid ahaan jiray ragga ugu wanaagsan ee reer Khasraj, inuu kamid ahaan jiray. Abu Sufyaan markuu arkay wuuna ogaa dabcan inuusan islaanimada qaadanina, aad buu ugu farxay, sababtoo ah hadda wuxuu isleeyahay warka xaaladda Madiina ay ku sugan tahay iyo warkooda siduu yahay oo xaqiiqa ah ayaa hadda helaysaa buu isleeyahay. wuxuuna ku yidhi Abu Sufyaan baa ku yidhi, macbado waxaad iga warantaa buu yidhi, Maxamed iyo saxaabadiisi iga waran xaaladoodu sidee bay ahayd. macbad markaa isagoo xogaa u janjeeray xagga muslimiinta buu yidhi, Abu Sufyaan buu ku yidhi, hadda lama kulmi karaysid, macnaha hadda uma tegi karaysid. sababta abu yidhi hadda aad iyo aad bay u xanaaqsan yihiin, haddana waxaa diyaara inay dagaal kasoo qayb qaataan rag kale oon xataa dagaalka markii hore aana ku jirin. ilaahayna dabcan waxa uu qadaray isla kelmadihii uu safaan ibnu umaya markii hore uu ku lahaa isla kelmadihii oo kale inuu hadda macbadna uu kusoo laba celiyo. haddaba dabcan markii abu sufyaan iyo ciidankii ay u qadaatay kelmadihii abu sufyaan iyo kelmadihii safaan ibn umaya uu ku lahaa oo kale isla kelmadihii oo kale, maadaama nin kale ay dabcan ku kalsoon yihiin oo madiina hadda uun kasoo baxay isla kelmadihii oo kale u sheegaya, markay maqleen aad iyo aad bay markaa u qabsadeen. markaas hadaba ayuu markaa abu sufyaan ku yidhi, haddaba maxaad nagula talinaysaayo, taladu maxay tahay? markaasuu macbad ku yidhi, waxaan idinkula talinahaa inaad baxsataan oo u qarartaan oo weliba sida ugu dhaqsaha badan iyo fardaha ugu orodka badan inaad fuushaanood horey u qarartaan, haddii kale way idin soo gaadhayaan. haddaba qurayshina dabcan markay arkeen macbad ayna wanaagsan ku yaqaaneen oon muslim ahayn, oo dabcan sidaa ula talinaya markay arkeen qabsi badana ay ka muuqato, isla markadiiba go-aan degdegi qaateen oo waxay go-aansadeen qureyshi inaysan ku noqonin ay dib u qararaan. runtii arintaasoo dhan iyo qorshahaasoo dhan macbad oo keligii ah oo isdabcan cidin la ogeyn ayuu ilaahay markaa waafajiyey inuu sidaa dhaho. rasuulkuna dabcan warba kama hayo macbadna arrintan muusan soo farin. sidiis ayaa markaas qorashina ku noqotay goobtiina rasuulka sal slam muddo 3 shaa uu u joogay. ugu dambeyntii xalqadan insha allah halkaasaan ku jirnaa. kulley waxaan filayaa xalqada dambe aynu qaadan doono arbacada insha allah ayay dagaalkan wuxuuna inoo soo dhammaan doonaa. wuxuun isweydin doonaa inu aada u falanqayn doonaa insha allahu su-aasha ugu weyn oo mar walba la isweydiiyo, oo ah dagaalkan uxud ma wuxuu ahaa guul ay muslimiintu gaadheen mise jab ay muslimiinta soo gaadhay ayuu ahaa. arrintaasan insha allahu falanqayn doonaa intaan xaqadan ku nabadgelyo.